بسم الله الرحمن الرحيم كل انت واناكسن داوديال ميل كاستا ايميل والبو دون الدعالة دي كا جوكتان كسو دواد برمامش كان كالسن ايا كالتون ولن كسو قدبيو تيفيق كالسن حارون تيسا مقالة دا لندن وضانا واحد يسو قارسين دونا انا اكالتون مسا عبدالاهي ايدين كان نسو قدبين دونا كالسن تيفي حارون تيسا مقالة دا لندن وانسان ايدين شاقه وحا حالكن كاد داود دونتان سبت والبا ساعد دومر كايتاي تدواد في دم ايا حالكن ناهان دونتان barnaamijkan waxaan ku qaadan doonaa waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo xiiso geliya nolosha bulshada waxay aan isleeyahay waxa ka faa'iideysan doontaan adinka faa'iido idinku jirta oo aynu kala faa'iideysan karno waxa u badan doonaan barnaamijyadeedu haday noqoto xagga qabyaalada haday noqoto xagga doodaha caadiga ah ee siyaasiga haday noqoto xagga dhalinyarada iyo waxyaabo kale oo fara badan oo aynu u baahanahay bulshada Soomaaliyeed inaynu kala faa'iideysano aan u soo noqdo iyo barnaamijkayga halkan iyo martida caawa halkan igu la sugan ee sharafta iga mudan hadaan dhinacayga kaga bilaabo waxa fadhiya maxamed ibraahin oo inaan dhalinyaro ah oo siyaasi ah maxamed ibraahin aad iyo aad baan ku soo dhoweynayaa waxa dhinaca ka sii xiga waxa weeyaan cabdi axmed carab injineer cabdi axmed carab oo aad iyo aad shaqsi igu culus injineer cabdi axmed carab soo dhowo kulayga tv kalsoon aad ku soo dhoweynayaa waxa ku sii xiga xamse baaxad waa ciyaartoygii table 7 aad iyo aad baan ku soo dhoweynayaa dhinacayga waxaa fadhiya oo dhinac fadhiya waa wariyaheenni qaaliga ahaa waa ibraahin armaani ku magac dheer waa odweyne news.com badana aad ka maqasheen ibraahin aad iyo aad baan ku soo dhoweynayaa cabdikariim kanadiida cabdikariim waa siyaasi ahna xisbiga wadani waa gudoomiye ku xigeenka qaarada UK ee xisbiga wadani credit welcome of layout soo dhawaa thank you very much hadalkeena waa dhan baan kala baxay waa barnaamij aad iyo aad iyo aad waa habeenkii ugu horeysay aan ka soo qayb galo barnaamij ee kartoon leedahay kartoon dadaalka halka ay keentay caawana ka soo fadhina barnaamijka caawa dadisan wax badan ma ka faa'iiday inkastoo dad waqtigu ma garanaysay inay aad baan kaaga mahad celinayaa أنا أحب أن أقول لك أن أنا أحب أن أقول لك أن أنا أحب أن أقول لك أن أنا أحب ولكم أقول لك أن أنا أحب أن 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 أقول لك أن marka dawladdu waxaan ka baranay waxyaalo badan kulli wadankan joogno kala dambeyn yani dawladda in markay ugu horeysaa dayada lafteeda ixtiraam bay naga madan tahay oo waa dawladdi way way hadaanay dawladda jirinta ee bilaadna ma jiri karaba marka waxa weeyaan kulli maadaama la badan yahay halkan caawa kulli waxyaalo badan baan ka fahaynay waxa gaba dawladnimada ah qaaradii hadan dib ugu laabano khaas ahaan geeska afrika aan idhaahdo dadka ku abtirsada afka soomaaliga ah dibaatooyin badan baa ka haysta xaggii hoggaamada markaas kulli waxa weeyaan de waxaan oran lahaa in ilaaha qadir raxmaanka ah in uu ma garanaysa soo xanuuniya ayaa ma garanaysa anigu ducayn lahaa kulli markaas wadankii iyo wadankan yurub waa wadan soo jiray weligiiba waa dad lafta ay ka gashay dowladnimadu waa dad la baray dastuurka iyo dhaqanka marka dowlad ay leedahay markaas kulli tii dalkeenni iyo tanu isku ma noqonayaan laakiin bil-aadanka qof walba ama nation walba qof unbaa u kaca qofkaas ma markaas hoggaankii wanaagsanaa noqdo oo dalka hore u wada markaa kulley maadaama la badan yahay intaas baan kusoo koobi lahaa أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك
كالتون أد بعض ما تصنتي تي في يو سيدا شرفت لأد ما أنت نوسو دويسين أد بان كاغم هاد علنا يا إلهي وام هادل مارك وري دمان شعب غرير سومال لام إيال كان نغا داوانا يا يو دمان حبنان ميشا إلا فريو دوان سلام يا سلام كبعد يا ديان وصول نقدو سواشا دي وي دي سي وحوي كالتون ولالا وحوالي بواحي كبلا مان شاي غدا عدد لا يرا قفكو هاد دي ودا عدي هاي وح كستا ومدي سي صو دورتي أما شعب يي سي وحووهو قام يا سدي دا عدنمو wax walibana waxay ku saleysan yihiin shayga daacadda daacaddana wax waliba daacadda kama soo hadhaan marka wax weey daacaddii ayaa in badan oo mararka qaarkood la isweydiinayaa oo la odhanayaa talo daacadda xaqay qabata marka waxaa madaxweynaha noqdo ama ka shacbiga ha noqdo ka shacbiga qudhiisa hadduuna shacbi daacada una ahayn oo shacabnimadiisa iyo awoodda ilaahay uu siiyey iyo nimcada uu ilaahay siiyey mid ku mahadinaya oo hoos weegaya hadduuna shacbiga qudhiisu ahayn madaxweynuhu wuxuu noqonayaa mid aad u hooseeya marka wax weyn labada waa laba isu dheeli tiran oo had iyo jeer magaranaysa shacbigu waxay la yimaadaan waayo qofkani maanta muu xumaan qofkan waxa uu ku xumaa markiisa hore ay shacbigu soo dooranayeen waxa weeye shacbiga ayaan keenin qofkii wanaagsanaa had iyo jeerna waxaa wanaagsan inay shacbigu keenaan qofka wanaagsan oo soo eegaan qofkani qof xun maaha qofkani ma ilaa ay dhibaatooyin magaranaysa wax xumaa kana xumaa xaggiisa u janjeera ma soo sameeyey had iyo jeer waxaa wanaagsan qofka hoos u fiirsadaan oy soo baadhaan intayna madasha keenin oo shacbigu iska hubsadaan qofkan ay keenayaan qofkii saxda ahayn uu yahay iyoin kale marka shacbiguna dhaliisheeda yeelanayaan laakiin daacadnimada ayaa had iyo jeer madaxweynaha lasoo doorto hoggaanka iyo shacbiga waxa u dhexeeya daacadnimada marka daacadnimo hadday timaado shacbi wanaagsan ayaa imanaya marka daacadnimadiiba ay naga maqan had iyo jeerna daacadnimada aynu ku dadaalayna bal sidii aynu dib ugu celin lahayn aynu ilaahay xaggiisana in loo noqdaa wanaagsan marka waxaan anigu had iyo jeer taa su-aasha markaad weydiisay dulucdeeda markaan usoo noqdo waxa weeye daacadnimadiibaa meesha ka maqan waayo cadaalad baan jirin waayo cadaaladiibaa meesha ka maqan ilaa cadaalad la helana walaa shacbi baan wanaagsanaanayn walaa madaxweynaan wanaagsanaanayn waad mahadsantay walaalo horta kaltoon marka hore aada baan kugu mahadcelinayaa horta runtii anigu markaan ka hadlo xaqiiqada waddankeena especially somaliland the last 21 years horumar fiican baynu gaadhnay dhinaca shacabka dowladda lafteedu ma xuma laakiin waxaad moodaa innaga inta badan waxaynu ku yara mashquulay oday dhaqameedyo iyo xusbiyo iyo elections innagu aan institutionnadii waddanka dhisan oo aynaan lahayn hay-ado adag oo bilaysk oo kale oo ka madax bannaan markaa dowladda jirta ama maamulka jira maxkamadaha aan ka madax bannaanayn marka horta aniga basicly waxaynala khaldanba horta weygaynu u yara soconno waxa fiicnayd horta intaynaan bal electionadan badan iyo waxaan qaban bal inaynu horta sharciyo dhisanno sharciyadaas markaa maxay qaban lahaayeen waxay qaban lahaayeen qofka wasiirka madaxweynaha cid walba marka imika oday dhaqameedyadan dhibaatadeena haysata dee berigi hore markaan dee ku yara noqdo aan somaliland joognay ama soomaaliya waxaa jiri jiray caaqil imikana waad aragto meel walba boqor iyo suldaan iyo baa maraya marka iyaga laftoodii karaamadii bay seegeen oo mid waliba wuxuu qoray anagoo reer hebela waxaasaanu qaadacna anagoo reer hebela wasiirka iyagii baa sidan anagoo reer hebela marka nidaamkii dowladnimo bay meeshii ka saareen waxaana aaminsanahay caaqiladan hadlayanana reer matalina intuu isagu dee shaqsiyadiisu intuu ku hadlo inuu yidhaahdaba la ahayd waxaas waa khaldan yihi wuxuu qoray anagoo reer hebela
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم كلت مرت مركو رعاد بد محسن تاي أصحابتي رعاد بنا سلام إياه نظام كهورتا عدنا سوى نقضاء نظام كدولة نمو عن قرباء كبرني أنا كنت صالحان مركان أي هوس إما نيسا محايا حيتي أرين كانو كلي وحي رهدن قاردو وحي رهدن لكن دولة ديسان أو نظام سان أو نظام كيدو أو سعون أيو أو كلا دنبين لي شعب كيدا أيو نكسن مركا وحوان كرا أنا دولة نمدينا والشعب كينا أيام دولة ما كور ديار وهاين صوبت دو الشعب كو واحد دورتين أفر دولة دوت بيت دورتين وده كدورتين وهاي كم يديهن أضياشي سرادينتي واحد دورتين جورتيدي واحد دورتين برلمانكي دولة دي أي دورتين أفر دولة دوت نعس عونا يا مو ذا شقين كرام وحتى كسي درن إن واحد دباتة دون أي ودنا ككرب لعمان تي إن حد ما يبلعمي واحد بلعمان تي مالنتي دستور كا een loo sameeyay wadankan ay bilaabantay dibaatadan een store-ka maanta loo sameeyay waxay keentay in dadka iyagu aan store-ka akhriyin oo aan loo soo bandhigin in ay dadkii markaa een maxay ahaytoy een ansixiyeen dabeytana een maxay ahaytoy waxa ka soo baxay in een qofkii madama sharciga aanu garanayn een wuxuu doon sameynaya een wad jeedano de maanka soo xadoranaya suldaan iyo aaqil iyo een maxay ahaytoy waxay ka baawr weeyeen ay ku xog weeyeen dawladda markaa jirtay aad doortay dawladda shacabka doortay ay haddana salaadinta iyaga doortay laakiin dawlad shacabku waxay ka aaminsan yihiin dawladda ay doortay salaadinta ha marka anigu een nidaam kasta oo dawladdu yimaada waxaan oran karaa een haddii shacabkiisu diyaar aanu ahayn ma soconayo een takala aan oranayo waxa weeye nidaamka een aynu qaadanay een dimuqraadiga aynu qaadano oo kale tusaale ahaan de dadkan may garanaynba nidaam qabiil ayaynu naqaanay dabeetana nidaam dimuqraadiga marka ismaba geli karaanba aan waxaanu arkaaba koley markii awalka inaynu khaldanay isma qaadan karaan dowladda soo socota iyo tii socota ay iman doontana saasuba loo caayaya haddii aan sidaa cabdi sheegay aan sharciga sharcigeenu aanu adkayn waa in dadka sharciga dib loogu akhriyaa waa in dadka sharciga dib loo gaarsiiyaa waa inay dadku sharciga akhriyaan dabada sharciga ay wax ka bedelaan caalamkan inuu ku nool nahay ra-iisul wasaare ma xukumo maxay ahaytay wasiirana ma xukumaan sharci baa xukuma iminka anigu markaan gaari ka haysto aan travelateka taaganahay labada habeenima aan taaganahay askariimataa idaba taagnaa
maxay ahay toy shac idin mid dibta kaliya taagan traffic ka taaganahay maxay dhiga traffic sharciga weyn ha qofka shacabkeenu hadii aan sharciga ka baqin oo aanu sharciga u hongaasanin eeg dawladda maxaa hor u kiciya kor u qaada dawladda wax kor u qaada inuu sharciga qofku yaqaan horta markii hore ha dadka shacabku ay sharciga yaqaanaan dadka sharciga markay yaqaanaan kii dawladdana kama hoomin kan iyo kama hoomin kan laakiin hadii ay dadkii shacabka ahaa aan sharciga garanaynba oo aanay u bilownaynba oo sharciga uga weyn yahay odaga ay bari dooranayaan ee suldaanka ah maxay ahay tooy dowladnimo ma soconayso dowladnimaduna iska da Soomaaliland ee Soomaaliya oona saas ilaa qiyaamaha inagu dhacaya haddii aynan sharciga iska gaarin asalaamu calaykum haddaan sharciga aynu haysano maanta aan wax laga bedelin oo nidaamkan aynu ku soconaynaa maaha kii saxa ahaa ee aynu qaadanay sababtoo ah maxay ahay tooy bilowgii hadda Soomaali maxay oran jiray alifka haddii aan doqon dee baqra ma garan kartid haa ayuu ku daro yoonin jiray Soomaalidu dayatana wax ka wadaa nidaamka dowladnimo ee qurmaha ka badanay waxa weeye waa kala dambeyn iyo inay dadku shacabkii ay dowladda ka dambeeyaan dowladdina ay shacabkeeda u adeegaan hadii marka dadku aanay shacabka aan dowladdi ka dambeeyaan dowladdina dadka ku tumanaysa shacabkiina dowladdi ma ixtiraamayo dadba wala iska hor imanaya marka waxa muhiimadu waxay tahay inay dadku shacabkii ay sharciga akhriyaan eegaan sharciga wadanka inoo yaal distoorka ayaa dowladana ka qabanaya kan baarlamaanka ka qabanaya kan odayga ka qabanaya kan madaxweynaha ka qabanaya kaawa inuu shacabka akhriyo hadii aanu garan waa inuu yiraahdo dowladdi noo soo bandhig sharciga hadii dowladu maanta jirta ay dhacdo oo dowlad kale timaado saas baa loo caayaa sababta sharcigii aynu dhiganay imika ilaa hadda 23 sano sharcigii dowladda sharcigii baarlamaanka haafa qabiya aan xusoo kugu soo celiyay dowladda laftigeeda iyadii sharcigii isticmaalayeen waxaan ay u isticmaalayeen dad shacabkii hadii ay jilicsan yihiin oo aanay dadka shacabka dowladnimo ogolayn dowladdu ma isticmaalayso dadkii ma dowladnimo ogolayn dadku waa inay dowladnimo ogolaadaan waan dadka dowladnimada baraa waa in TV kala fasal leeyahay dowladnimadu saasay ku saxaysa hadii aan dadkii dowladnimada garanayn shacabkii dowladnimada ilaalinaysa shacabka sonee kula maaha reglamadu waxay raadeen hadii aad arkid dowlad dhisan oo nidaamsan waxa fiican shacabkeeda ayaa dowladnimo garanaya marka anigu waxaan ku soo gudbin lahaa dowladnimada maaha dowladda maaha baarlamaanka maaha maxay ahay tooy guurtida dowladnimadu waa shacabku weey shacabku waa inay dowladnimada yaqaanaan السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عادي سنتي خمسه انا بدينا اعمل صوريه باين والله قال وحكوريه يا قدوميه حسبي قدوميه بين حسبي وطني الذي على لكن دي ما تعلم بتاع واحد مسؤول صومها اظن بس صار راح يسمح لنا خصوصا على صومها كرسي كبيره لين waxaan ku helaynay oo xumiye waa sidee ma ku taala ruuhi kara adiga ku gudoomiyahan xisbiga tii waxa soo sharaxaysan tartan ba ku jirtaa waxa doonaysa inaad qoradi dalka gacanta ku dhigtaan rajadiin aaliya duu fiican tahay adiga sheek sidaad moodo mise sidaad moodaysa samaxay la tabis halkii un baad ku tabisay samidla wallahi horto aad baad maasan tahay mar labaad mar saddexaad ma ku salaamaya dhamaan dhalinyarada halka caawila joogta oo waqtigooda u soo gooyay in ma garanaysaa barnaamijka qurux badan caawida dahiyaan su'aal aad iyo aad u qurux badan baad siisay dadkii maanta waxaan u maleynayaa reer Soomaaliya inay maanta ka taagan yihiin baan isleeyahay farab dadkan leeyahay madax baa tihiin oo caynkan wey anigu caawa afka waxaan ku hadlayaa waana qaran baan ku hadlayaa caawa way ka dhargeen shaarkaaga cas shaarkaaga madow xaqad ka dhacday waxa aad qabateen caynka weey anigu caawa TV waa la soo koobsaday wallahi mi waan barnaamij cusub aad sameysay mid baan ku daray qofka bil aadanka horta waxa wanaagsan horta isweediyo maxaad u qaadatay mas'uuliyadda inta leeg maxaad ka bedeli karaysaa maxaad dadka u qaban karaysaa maxaad ula tagaysaa horta kow waxaan ku horeynay waanada waxaan oranaya xamsa aad iyo aad u gurfeeyay shaqada wuxuu yiri waa shacab laakiin u taamid ka duwan baan haya shacab waajibkooda ka soo baxeen shacab waajibkooda waa ka soo baxeen way dul qaateen way is dhiibeen way rabaan waa desperate shaarac aad aragtay hargeysa markaad holiday u tagto waxa fadhiya waad aragtay waa caruur iyo dumar masaakiin ba fadhida waxay arkayaan
نمك شالي كان بينجرين يبور كبحيو بيرك كبها وتمان تدارك السيف نورهينيو سيف الصعودان أو مجرنا ساشرفت أيون حمرين مجالد وكرامة أي دتك كهله أي سكوه جامد دلقاتين دبك هو أوجين شرعيه ويقانن أي ليمي وحب وناق وضرا ويدبر فلسطين أما جورتها النقطة أما برلمانها النقطة أما دولتها النقطة أما السياسية النقطة ده مكسي ويلكم إلا وجوش وابو حنون ولا جف عينه وعوالك وحن صفر لستي حسبنا ده العين ماي مدحونا وحكي شيء ماي ما راح تحسبينا وحكي شيء ماي لكن ترى جرى من كهلا يا أن دون يا أن شعب كر درنسيو أو أي تهاي إلى بعدي جودي وضو قاطين عوالك إذا بس صفر لسان ماي أنا جا وحسمين إلا بوا حسمية وشرك لكن ده البنا نجو واجبة إن المقرنة سايشك أفت قلينه وحي عن كفا إذا سيدة حمسة عن ضدك قلينه أنو اللي منه تشيل كان صوب حيية كان على كان صوب حيية نظام كان ستكون في عندي دولدو حس بيقى كل مية حس بيقى أعود وضني أي دولدو مدى في كريست وسيدة حمسة وشيكا شرعي با ميسي جرى لكن وحا عنا قنا صوت دورتي سيدة دولدو لا صوت دورتي شعبك شعبك محي دونية يوها الله سبيكر كقفكو هيا وانيك وإبراهيم ومحمد ومعارض ووطنيت إذا كوح كرناي سومال لان شعب كذا هبين مال بيوتاجيهين إن أي وحوض السميستان لفهود وحوص مية وحكاك وعدينسة ودوين كان أي لسان لفهود لسان عالم نور لسان وحكوا وعدينسة إلين كودي راديو رون دي الله سوق بتسق هذا أن الله سوق بان الشرع يهور ساق وراين كايجم حاله وحر ما حاين كاسو حاله وسمي وحن هالك أقول على عيا هذا أنا وحسب وطنينا dadku xiyaam xay wadan isbeddel keenaysan isbeddelkan geeyayna waa maxay waxa la dhisaa oo la ongareeyo oo dadka la soo jiita waa shacab kartoor dhis isku keen dhageyso oo la tasho waxa tiraada ay sheeg maxaa naga qaldan oo TV ga soo fadhiista oo la tashada oo kood aqoonta watana ma garanaysa ay sheeg meesha uu ku munaasib yahay ee banaann in la geeyo wasiirada wadanka jooga iyo mas'uuliyiinta xisbiyada jooga waxaan oranaya markaad wax sheegaysaan oo TV suugul faristaan sida banalka qurux badan u fadhino aan cidna farta farta ku taageen aan cidna caayeen oo waraaqo la soo qaad haday sharci yihiin dadka waxa bedela oo steeran u ah waa dowladdu waayo waa madaxda wadanka hoggaaminaysa ka xishooda wax wanaaga oo ma garanaysaa ii sheeg aad dhigi kartaan waxa saamaqan awoo saxsan waad u jeedaan wax qabanayso yaa hadda doonto wax iska dhigi karaysa kiil cambaareenaya mid kaliita gaad noqonaysa markaad meel imaanaysaad umad u imaanayso war yaa jilicsan hooyo maanta waxaa joogta oo 10 ciyaal haysata dhaqtarkii ma awood oo iskuulkii ma awood oo transportationkii ma awood oo magaranaysa waxa laga yeelay saddexda waqtiga dadku cunaan inaanay helin baad dhici karto maalintii la xoolay saaq cuneen ay ku joogan yaa kasoo sheekeen karo TV ka soo fadhiista ka hadli kara intaas inta ku nool la isba weydiin xuduudadii baa ku soo haray oo magaalada gudaheedii baa ku soo haray oo waxa ku soo haray maxay ahayd horumarkii wadanka wax waa la qabtay qeyr Allah si qofka bilaadanka lama xisto ana birri wax noqon kara laakiin waxa taa ka wanaagsan war shacabkii xaqo jooga xagaad kaga tin xaqo shala taagna xaqo samaynta taagay malis wadi elections markay maanayaan han noqoto mid saliima gurigi iyo dadkii jilicsanaa inta loo tago la soo wareysto liyaad anaga imaaneene noofooda waxa saanu qabanay maaha TV-ga la soo fadhiisto liyaado waxa san qabanaya waxa ka qurux badan islaanta santaqada ku jirta ee miskiinta ama aabaha waalan ee wax cudur kale ku dhicin xanuunkii beenki ciyaalkiisa markuu wax u waay koob uu kariyo isla hadl yar yahay maqad yaa la weydiin marka aqrada tago waa anaga markii ay maqaartay la rabay wax la sameeyo jeenjigu waa muhiim waa artashaad shaqan saaku subax xamid aan hayn baan galabta wataa why i do that dadka hadii shanti sano la sameystay aan la bedelin ee la isku jijiito oo kana jiidiyo ninkii shacabka ah muxuu markaa sameeyay asna halku jiiday jaarkii iyo nabadgelyadii iyo degmada uu deganaa yuu la tagayaa dhibaatada waa tan leeyahay shalay macshirkii xoolaha lagu dhaqaaleenayay ba waxaas ka dhaceen adduunku saas u noo daawanaya communication kiba on ah siyaasinta caalamka ka shaqeynaysa baa nala joogta oo waxa meel walba la qoraya saa duulaya waad artay internet saa duulaya wax walba ku soo kordhana waa la sheegayo hadii la rabo lama sheego laakiin wixii maanta kugu dhaca caalamku waa yaalaan maxaad markaa kabsatay waxa kabsatay naceeb iyo kulayl iyo niyad jab haddana maanta niyadda ay jabto tee qof jiramay
وسيدة حمسة وشاري شرعه وقفك مسكين كأ يقفك دولت وشقية والله بده قفه كونكشن كأسمية وشرعه حفيز مركو يمعده وين أرورتي وحأوقبتي أي نقطة وحي الشعب كيكوس الدورتين لكن أوك قيل تي في يده وضدك مقرانا سامور الكتبيو إيش كده أيام قبيلك لون القرية قبيلكو ما هش وح أيجي دونيا وحكوك اللي في أو دبعت هذا هلك أكنتي عين بمود وضدك وح بحين كرا سدح وحياود بحين كرا عارف ما تكيو 100% أو وح بحين كرا إديكيشن كيو 100% أو كان برافيدا يكفي عين أو وح الله بحين كرا أو هدي إيه نجس ورتوه هذا وضدنا إن ضدك أنت عن أب اللونه إلههم يتو دولس نقطه عارو باللونه أيو كرسه ثمان هذا يرودي ذا يلحوه ذا إليس أيو يبي كرسه أو أنسمينه بقالها نمك تاجرين تأكين يان بقال الدولد إله هذا هاي رشين إله هذا هاي تيا إله هذا هاي وح إله هذا أو نك الشعب كمسكين كأكل عكرين وقطه يان ديار لنا هذا ضدك وح كشن وتقرن سا ده وح هوش إله هذا وحن كنت طالنا يا وضن كوي نقول في لي عاو هالكانو مي معنا عيد عم باريو وطل طل هذا نقفك بالعادة كهدوه لها مرسيتشيو مرة وصل نقول ميس وضن كي يانا نقربين يانا لسكوا في لقادينين يانا لستيشيدنين وحن كقب حين تاير قروح البطن إلى هاي هالك عيد صوحي وناك وينو هينا أنا ذكر جارسين إبراهيم هذا ندب كوسا نقول بايح سأشن كويدين يوم ده هذا عروس أنا ما أنت كوي كانوا عاو أن كوي كانوا سمنلا أنا عاو كوي كانوا ما نبغى حلاقة يا أبا إنه وكانوا قبل قبل هذا كم ده إن سمنلا الدكتور كيك سمنلا الدكتور لكن عاو ما دام أحس في وطن ولا فردي ولا نيرة ولا فردي ده كان عيد كل سمنلا يهين إن أنا كدكتور سمنلا فوكس كمان تا أن سمنلا كهذا لا أيام دور كده إن سمنلا مسؤولية تكون عليك شلون مركي لهاين شعب كان ندورته أي عرري أي حافظ بالغرطة جناين كان عين لهاين بتكع نسي أنا قاعدين عدين المدربيني إلا دورتي ما أنت وحين قت الدولة بنقطه دولة وحي سامي الساعة بقولكم دولار أي حفلة جبربرية يعني هبيس إفرد دولة ضربت حفلة كسر حفلة هالسؤال يا they are not really they are not cheap لعبة الجبربرية شان أفر بصاب حياة إن وسير وصعدة أنت نكون ولعج بربرنية بصاب حياة ولا الذي كده جين أسوار ولا عقويا حن بصعدة شعبكي صادرته ما بيفردي أنا قارب أنت بكبشنا وقاطشوني يجونا وحن كصعدة وتكس كودي أيك أورورنية وحاله أمضى أردن على هاي بيكو ببربرنية أو أي حفلة ده بقول بقول كونه كده جين كبارد إذا تدوات إنكم كون كلسوا دقي يعني وثاني الشعب كي كتول مرة يعني والشعب كل عكته ذي ويا إفران أذكر كيف رانهم وريه تاعي هاي كولم مقطع بكتر كأعد كأعد كفرحن أي كت بين يعني تذكرين يا أركان يدو ما تدي أنا طبش ده بسم الله الرحمن الرحيم كل مرة بابا ليكو سوء علي مركو قهري سبا وحن مقرن سايا أن شعلها إنا أن كل كوئك هذا aan su'aashadii weydiisay aan wax weyn horta kullay aan bil aadanku marka qof la dooranayo madaxda horta marka ugu horeeyay la doortay baa loo duceeyaa sax aan iyada marka lagu duceynayo in Ilaahay ka dhigo magaranaysaayay de madaxdi in hoggaamin lahayd sax ee cadaalad in hoggaamin lahayd ee aanay hantida ummadu ay leedahay aan tacadiyad ku sameyn lahayn laakiin dib hadan ugu laabto doorashooyin badal Soomaaliland laba iyo saddex wan maray idan ka qayb galan joogay aan waan u soo taagnaa kulan waxa dhacay dalka aan horta qabiil kama manayno sida horaba laga soo wada dhawaajiyay qabiil baa isku dooranay qabiilkuna waxa weeyaan waa key point ka maanta wadanka yaala aan waxana kamid tahay baan u maleynayaa kulan nooc milal ee jahilnimo waa iska jahilnimo yani qof aan aqoon baa u lahayno ma garanaysaayay in aad ku doorato heer hebel ku doorato oo bari ka maalina cilad kaaga dhaqaaqa aan hadan dib ugu yar laabto ereygan aad ka dhawaajisay ah aan baabuurtan cadcad ay magaalada wataan diyaaradahan la raacay la saaran yahay hoteeladan ay degayaan lacagtan inta leeg ee ku baxaysa iyo dadka atida ee kullay tabashidan aan horta kullay wax weeyaan kaltuunay
aanu dib ugu yaro laabano Soomaaliland. Waxaan aaminsanahay ragga talada haya xukuumadda Soomaaliland. Ama ha noqdaan kuwii hore, ama ha noqdaan kuwa maanta jooga, ama ha noqdaan kuwa future-ka iman doonaba. Horta kulligood jeebadoodu way marantahay. The most of them jeebadoodu way marantahay. Qof markaa xil loo dhiibo ee jeebadiisu maran tahay kulli tacadiyad badan buu samaynaya oo xaggi dhaqaalaha ah inuu ka burburiyo. Waayo markaa tacadiyada waxaa lagaga bixi karaa, lagaga gudbi karaa in xukunka markaa talada haya uu sameeyo qaybtan la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaaye dabagalka hantida oo kale bidde, magaranaysa markaasi, magaranaysaa xukuumaddu ay aada u dabagelayso shaqsigan loo dhiibay, magaranaysaa xilka haya bal wuxuu hayo iyo wasaaraddiisu waxa soo galay, waxa ka baxay in la helo markaasi facad oo loo helo wixii markaasi soo galay iyo wixii ka baxay. Kulli beryahan dambe xafladahan faraha badan le iyo diyaaradahan faraha badan la saaran yahayna dalka waxaad moodaa inuu xoogaa aada iyo aada ay magaranaysaa kulleyda ay lafteeda ay kusoo kordhay. Waxaan u arkaa markaas inay tahay kulley wasiirka markaas loo dhiibay, magaranaysaa haya kulleyan xilka markaasi in uu markaasi magaranaysaa oo kulleyde waxyaalaha lagala dagaalami karaa ay tahay markaasi kulley waxyaalahan ku sheegaya ay ka mid tahay in magaranaysaa haya kulley dad xukuumadda kulley tacadiyad buu ku sameynaya, laakiin dadku rag badan oo wanaagsan baa jira oo kulley kasoo baxay iyaga laftooda xilalkoodii. Markaanu kulley waxaan kusoo gabagabayn lahaa un ilaahay magaranaysaa haya hatuso nimankaas indhaha dadka masaakiinta ah ee aan daba loo shidinba inay magaranaysaa hoos u eegaan. Anu aad ugu sii dheeraanayn kulley magaranaysaa xukuumaddan. Kulley ma rabno inagu inaynu xukuumad ku dheeraano, in aynu ku dheeraano xisbi, inaynu ku dheeraano, laakiin waxaynu ku hadlaynaa waa dantii shacabka. Inagu waxaynu focuska saaraynaa inaynu ku hadlaynaa waa shicibkii iyo sidee shicibkii loogu heli lahaa nolol fiican oo hooyada aan dabka u shidan sida dab u shidan lahayd ayaynu inagu fikiraynaa. Qof walba naftaada kasoo qaad, adiga naftaada oo maanta intaasoo caruur haysta oo aan maanta waag marku beri waxaan dabba aad u saartidba aan hayninba. Ninkaad soo dooratay inuu agtaada gaadhi 70,000 ku wato, uu mano walba $100,000 xaflad halkan ku dhiganayo oo halkan badboodayo, iyadoona 10 caruur iyo 5 caruur guriga ay ku hayso, dab waxay ugu shido iyo waxay cunto ay siisana aanay u haynin, haddana uu food ka rabo iyo shicibka gaajoon in food ka rabo. Ibrahim, baan ku gudbinayaa su'aashaa. Kalsoon Alla, aad baan kuu salaamayaa mar labaad anigoo kusoo noqday. Waxaan aad u jeclahay su'aashaa quruxda badan leedna weydiisay in wixii fikir ahaan ama caqli ahaan aan ka dhiibto. Marka walaal, waxaan su'aashaadan markaad waxay su'aashani dul taallaa cidda xisaabinaysa ee dabagalka ku samaynaysa ee ka dhawaajinaysa ee u hiilinaysa dadka maatida, waxa weeye labada xisbi ee mucaarid ee markaa meesha dalka ka jira. Dalkeena Soomaaliland haddii loo arkay dowladdii inay magaranaysaa khaladaad badan ay shacbigii ku sameynaysa, waxay ahayd labada xisbi mucaarid in ay dabagal ku sameeyaan oo ay soo bandhigaan wax allaala iyo wixii ay khaladaada ay ku hayaan dowladda. Transportku intuu noqday, diyaaraddu intay noqotay, hudheelku intuu noqday, gaadhiga uu wataa qiimaha uu leeyahay, guriga uu ku jiraa qiimaha uu leeyahay, iyo shalay toole markii ay kuwaasi imanayeen xaaladoodu nooca ahayd, kuwa isu soo barbardhigayo shacabigii tusaya oo u soo bandhigaya shacabigii oo u hiilinaya, waa labada xisbi ee markaa mucaaridka ee la doortay shacabiga iyo dadweynuhu ay soo doorteen. Waxa weeye shacabigu hiil buu baahan yahay. Haddii dowladdii ay soo doorteen ay u hiilin weyday, waxa u hiilinaya oo inay u hiiliyaan mar walba u bannaantahay waxa labada xisbi mucaarid weeye, oo inay dabagal sameeyaan oo dhaliilaha dowladdu ay leedahay, dhaliilaha dowladdu ay leedahay maanta waxa ay dee wax tirin karaaba ma jiro. Haddii faylo laysidhaa u sameeya, meel deeqaysaan u garan maayo. Ciddii waxaa soo faqi lahayd ee soo celin lahayd waa dee waxa weeye labada xisbi qaran weeye. Labada xisbi inay dabagalaan oo had iyo jeer soo bandhigaan waxyaabahaas oo iyadoo qurux badan, si qurux badan oo siyaasadaysan oo cilmiyeysan oo proof ah oo aragtida ay ku tusayaan oo weliba tallaabo gaara ay meel walba la tegayaan iyadoo tusa, iyadoo maqal iyo muuqaala
inay soo bandhigaan oo ummadooda ku qancin lahaayeen oo shacabigooda u hiilin lahaayeen baa wanaagsan. Waxa weeye dawladdu tacaddi fara badan bay samaysay, dhibaatooyin fara badan baa dalkeena ka jira, wanaag fara badanna way samaysay. Labada xisbi qaranina inay sheegaan wanaagga dalka ka jira, horumarka uu sameeyey, iyo xumaha ka jira. Marka xumaha iyo horumarka la isku eegayo, xumaha badan waayo cadaalad darrada ka jirta dalkeena. Saxaafadii waad iga arkayaa halka ay marayso. Shalay tole markii ay imanayay xisbiga kulmiye uu doonayay inuu talada u tartamo, waxa uu had iyo jeer uga dhawaajinayay inuu cadaaladda iyo miidiyada uu noqon doono ka keliya ee ay ku indhaha ku kala furi doonaan. Hase ahaatee nasiib darro waxay noqotay maanta, waxaa xidhan 207 wariye ayaa la xidhay ilaa intii ay xukunka qabteen. Waxa weeye waa taasina aad iyo aad bay shacabigii reer Soomaaliland oo dhan meel walba u taabatay. Waxa weeye meel kastood eegto iyo tuulo kastood eegto iyo magaalo kastood eegto waxaa laga cabanayaa xadhigga. Xadhigga marka la xidhayaana waxa weeye xadhig lagu xidhayo maaha sifihii uu lahaa. Marka la xidho berrina waa la soo daynayaa. Qofka markaad xorriyadiisa ka qaado, aad karaamada ka qaado, waxa wanaagsan waxa aad ku xidhay wax sharci ah inuu ahaa oo sharciga hor keento, ood ku cadayso dambigii uu galay iyo falkii uu geystay qofkani. Laakiin qofkii waa la soo daynayaa, haddana casha loo sameynayaa, casha sharaf waa lagu soo dhaweynayaa, waa halley waa la sii daayay. Siduu berrita una dawladda dib dambe wax dhaliila uga sheegin, una shacabiga iminka aynu ka hadlaynay hiilka u baahan, una mar dambe ugu hiilin qofkaasi, ayaa loo sameynaya qofkan wariyaha inuuna mar dambe inuuna soo gudbin kilib yar, una soo duubin inuuna war yar soo duubin, inuuna meel yar oo xun oo magaranaysa dhibaato una soo duubin. Markaa cabsi baa galaysa. Markaa wariyayaashii tale ay dawladdu doonaysaana waa taa. Markaa taa waxa keliya ee lagaga guuleysanaya labada xisbi qaran ee mucaaridka ee dalka ka jira in ay intay gacmaha isqabsadaan ay ka daba tagaan wax kasta oo xumaana oo ay sameysay dawladdu, iyo wixii wanaagaba, wixii wanaagaana si qurux badan u soo bandhiga, wixii xumaana si fiican inta loo soo bandhigo, la tuso dhaliilaha ay leeyihiin, cadaaladdana dib loogu noqdo oo la sameeyo garsoorka. Garsooska cadaaladdu waa halkeynu ka dhimanay. Dalkeenu waxa uu ka liitaa waxa weeye maxkamadeenu ma madax bannaana. Madaxtooyada ayay habeenkii u hooyatahay cadaaladdeenu. Cadaaladdii markay madaxtooyada u hooyato, yaa qofkan dawladda hadduu khalad galo yaa qabanaya, ayaa isweydiin leh. waxa weeye Soomaaliland waxa weeye alxamdulillaahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahadleh, shacabigeedu way dadaaleen, dawladda jirtaana way dadaashay. Laakiin dadaalka ay dadaashay khasaaraha ay geysteen baa ka badan. waxa weeye maanta wasiiradii halkaa intay soo fadhiistaan bay shacabigoodii ayaa caayayaan. waxa weeye wasiirkii arrimaha gudaha ayaa shacabigiisa caayaya, wasiirkii warfaafinta ayaa shacabigiisa caaya, xisbiyadii inay u hiiliyaan oo cayda inta ay soo dhigaan meesheeda inay keenaan ayaa qurux badan. markaa waxaan aanu kula talin lahaa labada xisbi mucaarad inay u guntadaan oo shacabiga u dadaalaan oo hoos u eegaan shacabiga. aad iyo aad baad mahadsantahay Maxamed, aad baan kugu mahadcelinayaa. kolley inagu mucaarid manihin, muxaasib manihin, waxaan ka hadlaynay waa danta shacabka baynu ka hadlaynay. maxaa shacabkii u dana, maxaa shacabkii ay ka helayaan faa'iido? waxaynu inaga u doodaynaan hadlayna kolay kursi ma rabno xisbiga wadani inaga fadhiyo mooyaan. aad iyo aad baan mahadsan yahay ku celinayaa. waxaa ku jira laynka telefoonka ku jira qanka telefoonka ku jira ka qaban doonaa. alo, asalaamu calaykum. alo, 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 asalaamu calaykum. qofkaas waa ismaqli weyne bay ila tahay. markaa ka gudib qofka kale ku jira ku gudbin. halo, asalaamu calaykum. ka gudib qofka waa ismaqli weyne. waxaan doonayaa Cabdiraxmaan Carabi. halo, asalaamu calaykum. halo, Cabdiraxmaan Carab ayaan kusoo noqonayaa imika. Cabdiraxmaan Carab, kolley muxaafid iyo mucaarid toona midna manihin. waxaynu ka hadlaynayna caawa halka u fadhinay waa danta shicibka lagu dultumanayo. ma hubno garanti kama qaadi karno xitaa wadani laftigiisa, dee ma odhan karno shacabka kuma dultumanayo. inagu danta shacabkiinu ka hadlaynay. halo, asalaamu calaykum. halo, halo, asalaamu calaykum. halo,
كسر عبد أحمد عرب وحندونا جينا كويديو. هلو هلو السلام عليكم عبد أحمد عرب. إنه هذا حنوف الدلمان تو الشعبك والشعبك مساكين تاع أن طبقة شدني ويانا لقدر تمانيه والشعبك يدو هلك على فرد ذا يعني وحيره يفهم جيدي كبيشوا تجلس كل جت شرايو أحضرت تجلس كل جت شراي أركتيد إن تبقى نوسع لي نسلو كل هذا أركتيد لقدر صانيه حن عدالة اللي يراهذو والشيء كلية متغنى حتى الدين تنو نفرت هذا العدالة مش قولين وكل رغ ويان عدالة دي يو ولي وضد مسلمين ومسو شيغان هي عداله دينا ابسلو لسيرو بين كتاغنا بلاد عبد الله كوسبود كالتن ارتا عبد ما مات سنت ارتا ان سيده با ان ملك استا الدنيا ددك هدانا دي تاكس بحنين اما واخ لا قادين ان قرن ما دسمو صح ان مرخارت هو واجب هور مركينا يو ودنينمدينا يو وحقبتكينا إن قف قستي بقى وبحيو تاكس صح أما ها هذا ده قف قاسكا اللي تيك دار خفرديا أما قف قا لعكتا لي صح مرخا وحن ملاينا يا رنتي يعني شخصيا سانا عميسانا هاي ده تاكس كا لك هلو ياس هلو السلام عليكم عليكم السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سو دو ولا لا والله حدو إن الله أبلنيك جون جون sodo ku fadhiya joon sodo magaa way magacaygu waxa laya awkaleeye awkaleeye walaal xaqad naga soo hadlaysa walum dumaan joon walum baa joon walaal haye sodo joonu aha joon madoyo wax weydiye joon de marna dawladdu u taag sode marka waxa lay joono badin cusku been waad maadsantay walaalad baad maadsantahay wax weeye kulay dhinacan isku beegaya walaal wax weeye waxaan su'aashaada waxaan u fahmay baan filayaa in aad iga doonayso jawaab jawaabtuna waxay tahay walaal waxaan ka hadlayay cadaalada cadaaladuna wax weeye sheega kaliye reer Soomaaliland ka wada qoslinaysa daacadnimada ee la doonayo marka cadaalada had iyo jeer in qof walo muwaadin oo reer Soomaaliland inuu cadaalada hoos u eego waa wax waajib ah marka mucaarid iyo muhaafid ba cadaalada in hoos loo eego waliba maanta dawladda gacanta ku haysa cadaaladii wax weeye si aad arkayso walaalo waa iftiimin qof walow imlaadaniba uu arkaya in cadaalada ra ka jirto walaalo I think so in the job table walaalo maqlay aan filay walaalo Abdi Xal Arab baan ku jirtay runtii tii aan ku soo noqono cashuurta qaran ku sidiisa ba hadaan de cashuur la bixin ma dhismayo ay qol waxaan aaminsanahay de even dunidan horo martaba qolay de corruption lagama waayo even ingiriiska sax cashuuraha de la ururiyo xun baa luma laakiin waxaan aaminsanahay qolay de imka ciidan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waaciidan xuquuq weyn waaciidan tayale خارج خو بدن دخل جينا إيه كبحة، مرخا كل إن وحن عام السنة هاي تاكس كانوا هيرا لحد وعم. هلاو. هلاو. هلاو السلام عليكم. عليكم السلام. ورحمة الله وبركاته سودو. أربعة السلام يا أرتو. تيب سيفن. أربعة كوس السلام يا الله الله إيش شغل المجا عاجي يمشي كسهل. مجا عاجي عبد الشيد بارا لندن. عبد الرشيد هاي ولا صدوه؟ أرتو والد دوت أنت ورا وين يرضى لكن زي تمام ولا جيسين أي أنا هو أركض إلى كل واحد قوام إن خلاص كل ندخلي شعب كلية دتك ها هاي وهي دولة ملك الكلية وادتك وارم أود دولة نمرة اللي قشيعة يا مام رحوينة لقلبيو أي موتوين هرالتان oo xoraadad kale iska wana mahad dawladnimada dawladdu waa shacabka oo boodkooda laga baqay bari la islay iyaga xaqiiqda kana sameyn kara hadii ay aan la kala qaybin oo ay xeerahay waaro laakiin dadku haday garanayaan awooddooda iyaga isticmaal kara ka miskiin kara maalinta loo baahan yahay dawlad no kuma rabo aan walba la shaqeyn lahaa kale inaga wax moodaa marka Soomaalida laga hadlo ama Afrikada inaynu ka sii hooseynaba waxa dawladnimada
shicibku ilaanay siyaasiga xitaa background-kiisa aanay siyaasiga iyo nafto hayso oo shicibkiisa u hayaan inay saaraan kursiga saaraan dabeetana siyaasigan shicibka uu ka baqaya iska ilaalinaya wuxuu ogaanayaa inuu ku yimi cod shicib meesha inuu ku yimi oonu iska imanay. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal. Waad mahadsantahay walaal. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Codkaaga kor igu yar qaad walaal. Halo. Haa haa, waan ku maqlayaa. Horta Soomaaliland horumar weyn bay joogtaa. Waan u ducaynaa inay Ilaahay baryaan ba wanaagsan. Amiin. Codkaaga kor igu qaad walaalo. Soomaaliland horta waxa weeyaan horumar bay gaadheen. Waa ognahay. Marka ina Ilaahay ku shukriyaan baa wanaagsan. Dhibaato aan siyaasi ahayna ma qaban. Dhibaatada haysataa waxa weeyaan siyaasiyiinta ama mucaarid ama muxaafadaha ahaadaane anu midna ma yihi. 93 sanadoodna ma arag Soomaaliland. 97-kiiba igu dambeysay. Maasha allah, maasha allah. Xaggee ka soo hadlaysa walaalo? Jarmalka. Germany, okay. Marka dhibaatada haysata waxa weeye xagga siyaasadda xisbiyada u baahan in la tayeeyo. Waxaad moodaa gruub inayna u xidhantay 20 sanadood. Hadba dhinac isku jiidjiidaya. Waa run. Soomaaliland waxay u baahan tahay keliya xagga dhaqanka in wax laga bedelo abtirsiinta. Waxa weeye haddii siyaasaddii dadku abtirsiin ku soo baxaan ilaa heer tuulo ilaa halkii u sarraysay cadaaladu wax dhacaysa maaha. Waa waxa Soomaali baabiyey. Cadaalada sugin, cadaalada dadka Soomaalida ku riyoodaan ma soconayso ilaa dhaqankan isbeddel lagu sameeyo. Waa run. Waa run. Marka waxa fiican xisbiyada in la tayeeyo dee dadkan meesha xidhina inay baneeyaan oo maaragtay waxay noqdeen maquustayaar. Waxa weye jinee dad cusub baa loo baahan yahay. Soomaaliland dad badan oo aqoon leh leedahay oo tayo leh. Ma isla tahay ma kula tahay in loo baahan yahay dhalinyaro in loo baneeyo kuraasta? Ma dhalinyarada ma qaadi karayaan aamiga arrintu way ka culustahay meel dhalinyarta gasho. Waxa weeyaan rug cadaabay u baahan tahay. Laakiin dee rug cadaab badana waxaa jira siyaasad iyo dhaqaale iyo maamul iyo xubno ku takhasusay imi guryaha iska dhex fadhiya. Marka gruub unbaa meesha xidhayba. Yaa adi aad uud mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinaynaa ya. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayay dadku waxay imika yidhaahdeen inay ka dhawaajiyeen waxay yidhaahdeen shicibku ma dhabalama xisaabtamaa qofka ay soo dooranayaan.
تلفون كان ناس وده حكى لي مكدوه يتولى شعبكو هذا يقف كان يهو نفته سو هاي الكرسي سهران هذا وتلو أجيه باور بمشو كي مين شعبك هاي شعبكي أنت هم من نبأ ما سمعان يعني وهير هبل بيكو كرب قلا ومشو كسارة ما هي كلها تيادي إن عبد الحمد عرب ميت كلنا أنكو طر أنكو دي يمكن يمكن نفسه اللي يحيري رقعة دعوة مشو بانت هذا ما حكى قطان لا دليل رتيني ما رقعة دعوة بانت مشو سياسيين فرشوا داير بانت أرتا يعني سواشن هري رقعة دعوة رنتي أنا وان عامسنا هيو ده رقعة دعوة نين أقان له أو وحاسته أو دوني ده خصو الشقي يعني قو إنا يروح برتاي كله ده حن ملاين يا إسكرة إسكرة أي منهن مرخا كل رقعة دعوة رنتي أنا وان عامسنا هاي تد وين أقان له أو نلشود بسنتين ودن كلور دي بواح ونعكسن تنقلين شعب كهدين أنا وحنا عامسنا هاي تذكر شعب كي ده ويوفو دان صح مرخا مرخا ده إسراء هذا ما دحوينه وفو دا عذا ودو فو دي شانس إنه خد دي بات فو دي مرخا هدي وما دحوينه ما أنت هذا فو دي وبرحو معه ده ده حما قبان كرتيد لكن سو ما إلا محبوبة هانت هاي شرعي أذك وكما دحبنان حسبية ده بحب هانت هاي بليس كما دحبنان دولة ده هيدو كما دحبنان دولة ده حتى أنا وحنا عامسنا شخصيا أقاسمياشن إن مدحوينياش مقعبان إن خلت هاي سببتها institution كهيد استوى الاسمي وأنا أتقف أقون لو ديبتها ما هنا أتقف غير هبل لو ديبتي بس أقاسي بعد مقعابي أقون ماله غير بخيمي سو سدو الاسي خرا سيستم أما شرعي برخيلا أرتا إنه وإنه بيسيق نلوشا أو أه إنه إنه واحد ديسانو أو شرعي ديسانو institution هرمر ما قاعدي كرا بس قف قف شعب كي قف وآمن كرا لكن أفتر ده مرقى ما أنت أدفه ده شان سنة ده بقف كي مرة دي كرتيد لا إلا كرتيد مرة دي كرتيد مخاينا إنه نقول institutions ده سنة أقسم ياش أنا إن لقيت ده يا مدحون ياش مقعابيان وين أقول لوك هنا ويا رجنوم لوك هنا أقسمها سون 10 years 20 years شو قاس إن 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 أرد ساعة مقرن ساعة صح برخار واحد عام السنة هاي لاين وشرع قاعد كيسن أحوال صعنة ما قبنا خرنا كل يوم حينه هاي وقت عادي هذا كوبان قفل بوح نسين دونا إن شاء الله ميل بوح غير بيلا تاي سوق سوق بقبيسان هاي حمسة أوكي بسم الله الرحمن الرحيم أنا مركي هرب من نيشي غي محي هاي توي عدالة دو شعبك كتير مادة دولنما دو شعبك كتير مادة وده كمان تيجان ولا يصير بنتيجي يان دولة على حافل يمادة شعبكو عدالة يان يان دونين يان دونين محي هاي توي محي هاي توي دولنما شعبك شعبك شعب كان شتيها أيوة شعبك شعبك وين دولة شعبك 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 حبيني دارن وصل دارن يا مركا يجا أي دولة دي عقلنا أي سرادين تأي دولة دي دولة دن ما تاجر سنابا عقلنا أي سرادين تيجي تاجر سنابا لبدين لك سود تشيو مص عن يسوا إن أو شرعيين الله صن غضو هاي هاي والسلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ساس أيين فسح لنا من لتها من ونديا وايهي بسم الله الرحمن الرحيم كل ايات بعد مركو غور سبيدي وان سلامي دمان تيمبا انكسوت مودينه دوت كذلك سو كلولاتي لكن هادنا واخ ويهيان شعب كرير سومالي لهان وحن اورن لها ان خاصان قلد حكم كايسا اذا حكم ما انت هيا ان امضوا نحريستان ارحم في الارض يرحمك الله ما في السماء قلوين كلا سو سودنا واخ لا يهي ايدنكنا كنت سالا قاتا ددكن ما انت خيلك سو قبتي ما انت فرتو أي كمودن تهاي إن هذا نقوم بريتوله كوي فرتات كمودنا لكن هذا نقطة من عدالة خركعة أو وليبة أمضة يشعبك أتكرر لنتهاي حقوقا كلا ويا كلتون أذية ضد ما سنتي
هي أذن كنا عادي عاد بدمان تيم بوم واحد سنتين وقت جو إني إريان إياه واحد جعلان لها دينا مركلة يقصون قطان ومركلة متقنا يا إن شاء الله دمان تيم بعد بنكون زي ما هذا علنا يا حطيت هاي تيب السبن حطيت هاي قدومي وحقين ك واو تيب السبن هو إسكو ضدوارم بس كداي كداي هلك واحد كسر عبينا ساحب كين شيء مرض عار أيانو هلك كسر عبينا و table 7 ديو قبل ده هذه أقول حبنا وفي ذي أي وقت يعني إري لكن شيء لفت جيت ده هكذا كسر من حول شيء وكش على ناي صح إنت عين كسر جب جبيني نا كلسن يكلتون برمى مشي كارك على ما أنت كفر ناي ده ضع هجانك يقضي على ده إنك الصاعي نلا في الضيق وعي نلا في العرتي مرتدي إذا شرفت لعوه هكذا نلا فلذا هذه هذا ينوب هذا علنا تتك أنتي تلفون كسوق شيء الله صار هذا شيء نعاد بنكم هاد علنيا قيبت فرصة ماذا أو أنا يسوع تجا شيء إن أنا ممن تحرك نسكار إنه محمد باعم يو آذن يو أصحاب كل فربضنا هكذا نقول السوقم فهذه هذا نكم هاد علنيا لما أنتي مبوا حنيد كي جت جاي أنت أنا ويجت بدي بسوس النقطة إنه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.